agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jibadka Soomaaliland ayaa sheegay inaysan jirin dhalil ay wasaaradda gaadiidku ku leedahay shilalka muddooyinka u dambeeyay soo badanayay ee ka dhacay deegaanada Soomaaliland. Waxaanu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyay inay raadinayaan waxaan jirin, isla markaas inay marahabaabinayaan shacabka, wuxuuna si gaar ah hoos uga xariiqin tallaabo kasta ay wasaaraddu qaaddo oo ku aadan xakamaynta shilalka ee xisbiyadu ku eedeeyaan in bulshada dusha laga saarayo waxaanay awoodin. Waxaanu tilmaamay in xisbiyadu ay eegsanayaan siyaasad laba wajeelin ah. maalmaha kuwii ka hadlayay ee lahaa dadka lagu tacdiyaya marka tallaabo la qaado ayaa waxay xisbiyada mucaaradku yidhaahdaan dadka lagu tacdiyaya maalinta shildhacana waxay odhanayaan runtii muxuu ahaaye maxaa shilka wax looga qaban waayey. Tallaabadiina waa laga hadlayaa wasaaraddu ay runtii samaynaysay, shilki dhacayna waa lagu cambaaraynayaa. Siyaasaddaas waa siyaasad runtii laba wajiilayna, waa siyaasad kasoo fulaysa un xisbiyo aan barnaamij siyaasiya lahayn oo runtii kolba dowladdu waxay samayso daba taagan mooye iyagu qorshe ay hayaanna ma jiro. Qorshahoodii hore ee dadka ay u soo gudbiyeen waa kuwi ku dhacay dee lagu dooran waayey. Ku kale imika ay ummadda u hayaanna ma jiray, kolba wasaaraddii wax qabatan waa inay ka daba hadlaan. Wasaaraddu sideedabana runtii muddada ay halkan jirtay wadooyinka Soomaaliland wixii aanu ka qabanay shacabiga Soomaaliland uu ka markhaati furay. Wadada maanta shilalkaba ugu badan ka dhaceen waa wadadii Berber Corridor oo runtii sida loo dhisayna casri tahay, gawaarida ku soconaysaana xawaare ku soconayaan. Marka shuruucda in la hirgeliyana wasaaraddu hadh iyo habeen kamay fadhiisan, roolkeedii mid labaad iyo mid saddexaad ba runtii way buuxisay. Shacabiga Soomaaliland markhaati bay runtii arrintaa ka yihiin. Waxaanu la halkan doonayaa inaan runtii fariin uga faro dadka gawaarida wada oo dhan dhammaantood. Waxaa shilalkaas oo dhan sababaya waa xawaaraha sare. Qofka hadduu ayar iska socdo oo uu muddo iska socdo oo iska samro, wax laga yaabay ilaahay inuu nabadgeliyaan waxba ku dhicin. Shilka waxaa sababaya waxa weeyaan waa xawaaraha sare ay ku ordayaan gawaarida ay wadaan dhalinyaradu iyo dadka kale ee reer Soomaaliland ay wadaan ayaa sababaya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.